saddexdan gabdhood ee idin muuqda iyo wiilka dhalinyarada ah waa dhalinyaradii aan dhawaan ka sameynay sheekada isla markaana hadal hayn badan ka abuurtay baraha bulshada waxa lagu murmay inay isqabaan ama inay sheekadu tahay mid aan waxba ka jirin haddaba baaritaan dheer ah oo aan sameynay wiilka dhalinyarada ah malabsade iyo gabdhahan aan ku sheegnay inay yihiin xaasaskiisa maxaa ka jira gabadheeda ugu horeyso weyneed waa tana waxa la yiraahdaa Caasha Cilmi Faarax waa xaaska weyn ma sha Allah gabadhaas ku xigto waa marwadeedii labaad Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah waa xaaskii labaad gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystina waa tana waxa ay ahayd 7 bishan Febraayo oo ku beegneyd axadii tagtay markii aan baahinay sheekada ahayd in wiilkan oo loo garan og yahay malabsade ay saddexdan gabdhood ay yihiin xaasaskiisa isla markaana ay ku wada nool yihiin hal guri tan iyo baahintii sheekadooda dad badan ayaa su'aalo iska weydiiyay jiritaanka iyo dhab ahaanshaha sheekadaasi hayeeshee TV-ga Universal oo mar kale u koorgalay arinta saddexdan gabdhood iyo wiilkan ayaa soo ogaaday in sheekadu ay ahayd mid ay kooxdan ka lahaayeen ujeedooyin gaar ah ujeedkii ugu dhalay in aan arinkan sameeyo waxay ahayd maxaa la yiraahdaa maadaama aan aniga iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow ama dad walaala oo xiriir fiican ka dhaxay aanay aan waxaan ku wada balana waxay tahay in aan waxa way aan bulshadii aan wax cusub loo horimaano marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tugu jiray aan fikirno in waxa noo soo baxay in aan arinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxa way hadal hees badan uga dhalato oo waxa way nugula mashquulo intaas ay naga ahayd laakiin waxa hadda aan sidii karna mistake koowaad aan gashan waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno soo si aysan qorshiin nooga dhicisoobin oo san warkan ayagan ee dhan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday aan wax walba matalada si xataa aan familkeen qaar kamid oo familkee qaar kamid aan ku dhaadeen soo wacan ilaa ninka waryaana wareysanayo waa nin yaqaan aniga yaqaan familkeena yaqaan marka familkee markuu soo wac waxaan ku dhahay ninkaas maxaa la yiraahdaa waxa ka jira ku dheh wuu qabaa ku dheh waa ku ognaa ku dhaha saas ogeed maadaama uu u rumaystay familkeyga ogeedu igu wareystay marka kadib markii waxa waay oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxa waa meel walba la soo warwareejinaaye waxa waa wixii waa laga daba tagay Maxamed Ciise Koona oo ahaa wariyihii soo bandhigay sheekadan qabsatay baraha bulshada isla markaana abuurtay dood bulshada dhexdeeda ah oo mar kale u koorgalay dhab ahaanshaha sheekadii uu horay u tabiyay ayaa sharaxay sida uu ku aaminay jiritaanka sheekadooda kadibna uu ula wadaagay bulshada marka hore Xasan aan la xiriirayo waxaan aqaan ehelkiisa dad maaragtay aad isugu dhow yihiin dadkaas marka la xiriiray kadib waxay ii xaqiijiyeen arrinta inay jirto hada qof maaragtay qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim hadii wixii lagu dhaartana ma ogtahay wixii maaragtay inaad aaminto ku qasban tahay waayo qof ma dhigi karto waxaan waa been maadaama cadeynta ugu weyneed oo ahayd inuu waxaan gurigii ku keeno wixii jira ku tuso gabdhihii ayagoo maaragtay guriga wada joogo si dad maaragtay is yaqaan muddo isla noolaa kala u dhaqmaayo jikadii ku wada jiro arintaas marka waxay ii cadeysay aniga maaragtay in waxaan ay jiraan inta kadib markii barnaamijka saasaan u duubnay oo imid xaafadiisii kadib waxaan maaragtay haddana maaragtay soo wacay dad badan arinta ka hadlaayo kadibna waxa yimid shaki arinta inaysan jirin ah guriga marka la ku soo laabanay si arinta maaragtay wax xaqiijino maadaama waxaan u sameeyay warbixinada ay tahay wax bulshada maaragtay faa'iido u leh ama asleenahay bulshada way ka gadmayaan markaan guriga nimid iyo meelii kale aan soo marnay waxa noo cadaatay in arintan ay ahayd arin maaragtay dhalinyarnimo ay geysay saadarteedna wax walba ay ku gaari karaan hadafkooda iyo wax ay rabeen ay u sameynayeen Sumayo Caasho iyo Maymuun oo mar kale nala hadlay ayaa sheegay sababta ka dambaysa in iyagu aan la qabin ay sheegtaan in ay yihiin marwooyin aniga xaas la qaba mihi aniga wiilkan Xasan Cabdirashiid oo jeedin dad walaalo oo asxaab isku dhow ee wax walba ka wada dhaxeeyaan waan nahay laakiin inay naagtis ma noqon karno ina beentaas sheegno waxaan nagu kalifay aad TV-ga noo imaado wareysi noogu yimid ma dhigi karna anaga waxa jileynay naga bax ileen ayaga ma og inaa wax jileynay xaqiiqo run ay u heestaan sidaas la ajligeeda u sameeyna aniga inaa xaqiiqo uga dhigno midaas waa ka raali gelinayaa 100% TV-ga waxaa leeyahay 100% adduun weynaha dadka ku nool dadka idaawanaya intaan waxa u soo duubay clipkan waa iga raali gelin waxa soo dhan waxay ahaayeen yani waxa anaga soo abaabulanay amsana aan isku soo raacnay laakiin midaas wax ma ka jirto Soomaha anaga waxaan gabdho walaalay hal qolna mooda seexano gurigeena anaga ma deganin Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen maalintii oo yani wareysiga oo wiilasha inoo imaanayeen xitaa wallahi saa u muujin gurigan ina anaga aad deganahay
maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa qaandad waa la raadinaa cusbad waa la raadinaa wax meel lagu ogyahay maba jiraan soo maaha marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn Soomaalida inaan mashquulina iska rabnay waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxa anaga YouTube-keena ugu talagalnay waxa anaga soo abaabulay qorshe markii hore anaga keensanay fikrad markii hore anaga keensanay in saddexaas matalno oo maaragtay la isla qabo waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga fikrada keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay iyo Malabsade ayaa ii sheegay in riyooyinkiisa ay ka mid ahaayeen mar in uu noqdo saddexaas leh hayeeshee aysan wali u suuro galin laakiin uu qorsheynayo Maxamed Bulbul Universal TV Muqdisho